haddii aanu halkaas Soomaaliland uga nimaadno markana jigjiga iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu aadaynaa kulan golaha fulinta ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hoggaaminayay madaxweynaha deegaankaasi Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa looga hadlay abaarihii ka dhacay ama abaaraha ka jira guud ahaanba gobollada dowlad deegaanka Soomaalida kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed oo fara badani ay saameyn ballaaran ku yeelatay iyadoona deegaanadaasi laga soo sheegayo in qaybo ka tirsanba ay saameyn ballaaran ku yeelatay xoolihii ku noolaa deegaanadaasi oo gebi ahaanba dabcan hadda ay qoysas badan oo Soomaaliyeed ay taagan yihiin faramarni kadib markii xoolahoodii ay ka dhamaadeen ee roob la'aan ka dhacday deegaanka. Madaxweynaha iyo sidoo kale guddiga wasiirada ee fulinta ayaa dabcan wadahadal iyo dabcan qiimeyn dheer kadib waxaa la sheegay inay si guud u qiimeeyeen in loo baahan yahay gurmo degdega lala gaaro dad Soomaaliyeed oo dabcan ku barakacay abaarta ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Guddiga ayaa iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee fulinta ayaa waxa ay isla gaareen laislana meel dhigay in xubnaha ku yimaada magacaabista kala ee shaqaalaha dowladda hal bil mushaarkooda ay ugu deeqaan dadkaasi in ka badan 20 million oo lacagta Itoobiya ayaa la sheegay inay bishan soo xaroon doonto taasi oo loogu deeqi doono dadka ay abaaruhu soo gaareen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta uga warbixiyay kulankaasi mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayaa tilmaamay in lacagtan loo qoondeeyey marka ay soo xarooto in dadka abaaruhu saameeyeen dabcan wax looga qabto wasiirka oo kulankaas madaxweynuhu hoggaaminayay ka warbixinayana waa kan. Maanta noo qabsoomay shirkii guddiga sare ee abaaraha oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Shirka abaaraha waxaan ognahay in hadda xaaladda abaarta ka jirta deegaanka ay kasii darayso. Wixii hadda ka hor aan ka hadlaynay ka yaab iyo walaac bay ahayd maadaama roobkii deerta la waayay in abaarta roobkii deerta maadaama uunan di'in la filanayo ay adkaan doonto cuslaan doonto laakiin hadda waxaan bartamaha kaga jirnaa abaartii oo la xaqiijiyey in bulshooyinka deegaanka sida u badan gobollada abaaro badan ay ka jiraan oo xoolihii ay dhimanayaan dadkii maaragtay biyo la'aan badan ay ka jirto abaarta marka maanta shirkani wuxuu ahaa gurmadka degdeg ah iyo jawaab celinta sidii maanta looga bilaabo loo sameyn lahaa si guud jihada la dhigay waxa weeye in qaab dhismeedka dowliga oo dhan degmooyinka gobollada xafiisyada heer deegaan cid walba oo maaragtay qaab dhismeedka dowliga ku jirto shaqadii caadiga ahayd ee la qaban lahaa ay noqoto abaaraha hadda kadib waxa laga shaqeynayo ay noqoto abaaraha resoursiga aan haysanaan abaaraha gurmadkooda u isticmaalno badbaadana fayd aan u diyaar garowna dhammaan qaab dhismeedka si gaara degmooyinka iyo maamul magaalooyinka waxaa la farayaa in hadda laga bilaabo ay ka shaqeeyaan xaaladda abaaraha shaqadooda ay noqoto xaaladda abaaraha marka miisaaniyadda heer deegaan ee la hayana lagu jiheeyo sidii abaaraha gurmad loogu sameyn lahaa waxaa lagu dhawaaqay ama lagu go'aamiyay shirkan guddiyo kala duwan guddiyadaasi maadaama hadda ka hor habacsanaan ka jirtay habka jawaab celinta si ay taa meesha uga baxdo guddiyo heerar kala duwan ahba la sameeyey guddiga koowaad wuxuu noqon doonaa guddi laga xushay guddiyadii sii jiray ee abaaraha guddigii sare ee abaaraha guddi command post ama guddi jawaab celinta degdega ah ayaa laga sameeyey oo ka kooban 5 xubnood uu hoggaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka xubnana ay ka yihiin xisbiga warfaafinta maaliyadda iyo xafiiska ka hortaga masiibooyinka marka guddigaasi command postiga ah wuxuu joogto uga shaqeynayaa si maalinla ah baahida jirta iyo jawaab celinta la sameynayo heer gobol iyo heer degmana sidoo kale guddiya la sameeyey heer guddiya sheebka kan oo kale uun muuqaalka guddigan oo kale yeelanayo qaab dhismeed ahaan maadaama lagu kala duwanaanayo xafiisyo qaar oo heer deegaanka jira ina gobollada ka jiri karin ama degmooyinka in boosaskooda lagu buuxiyo tusaale guddiga heer gobol waxaa la sameeyey guddoomiyaha gobolka inuu hogaamiyo hoggaanka xubin uu ka noqdo xisbiga iyo focalka DRM-ka 4 xubnood inay guddiga command postiga xaaladda degdega u taagan habeen iyo maalinba u shaqeeyo shaqadooda ay noqonaysa abaaraha inay noqdaan degmooyinka oo kale guddoomiyaha degmada xisbiga maaliyadda DRM-ka maadaama qaab dhismeedkii degmada uu ka jiro DRM-ku iyo haweenka.